shakadan waxa ka dhacday waddanka Australia waxayna ka dhex dhacday oo walibana ay ku dhacday laba qof oo isjecel waa shakaruntii sida u socoto marba waji yeelanayso oo walibana ka yaabin doonto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودمان سعبكر بدن سعدو هذا مركلة كسولو هذا موقار كلا ولكن سعبكر اسمان وسي چانكو سبرو مركلة واحنا دلالة كما سنتي سيد مرو بادلو سعطة مقالات چانكا انكسو دينو سيد اولا غرينة ساو شار غرينة ساو وفقو عصب چانكا تكسو بيري وحنكو لانا هاي سولو لمان تينا ادي هذا المحسنتين اوكي شاكدان مانتا سيد اهو الرعبان كوشاكنا وحيكا دعضي ودنكا أستراليا وليبانا تولير وحاجري ويل مقعيس ليرادو جوليان ايو قبر ليرادو كارولين او مركاسي دادو حرير كنحي ويل كدادي سوحي احي اللبي لبا تنجير كبادان وحي احي تدوي تنجير اوكي مركا لغضو دي فاميلو دو دبنا وحيس كو غاين ان مركا ايدا اي سي دي طبان سنة جارتو معناها هال سنة كدب ees gursadaan mid taasiir dhareeyaan waxay tahay in labadooda marka ay ka soo jeedeen family diinta kristanka aad iyo aad ugu adag oo macnaheedu ugu dhagan si kastay ahaato labadani qof oo xiriir ka dhaxeeyo waxa jirta markaas inay waqti soo wada qaataan yaani banaan oo kale ay wada aadaan waxay u badnaayeen adiga meel banaan oo kale ama park ah ama yaani meel biyo dhac oo kale intay tagaan markaas adiga meesha ay ku soo wada qadeeyaan hada markaas sanadka markuu ahaa 2008 March ayaa waxa la sheegay marka xilli oo duhurdii oo kale ama subaxii oo kale intaan duurkii la gaarin in wiilkan iyo gabadha markaas ay israaceen si ay banaanka sida yaani jadwalkooda marmar ama isbuucba u ahan jiray inay adiga banaanka ay ku soo wada qadeeyaan oo maareeyta de picnic ay soo sameystaan kadib markii ay israaceen ayagoo meesha ku sii socda ayaa markaa waxa dhacday in wiilka uu arko een yaani wax xayawaan dhintay oo kale ama gaari uu dardaray wiilka gaariga wada markaa wuxuu yiri een waxa si ma aragtay Caroline markaas ayayna waxay tiri maayay een waxas wax weyn uu ahaa yiri yaani xayawaan oo wadada yaalo oo sidan weyn wili ma arkin hasaatay waxba uma sii qaadan markaa way gudbeen waxay tageen markaa meeshii yaani meel oo qurux badan ay ahayd meeshii tageen markaa meeshii faristan adiga qadadoodii wuxuudii la soo baxeen meeshii waqti ku soo qaateen tartiib way soo baxeen markaa family koodana sida ay u soo sheegeen ba saddexda galabnimo inaysan soo dhaafeynin marka la si maray labada iyo wax la jiraba isku diyaarsheen markaas inay soo baxaan alaabtooda iyo gaarigooda ku soo riteen way soo dhaqaaqeen labadooda guri masaafahan waxa u dhaxeeyso adiga in ka yar 20 daqiiqo oo maareeyta gaariga uu socdo kadibna adiga markaa waxay u soo socdeen dhanka iyo gabadha gurigooda si uu maareeyta gabadha meesha uu dhigo balse markay ay soo laabteen ayaa Julian oo hadan markaa gaarigii wado waxa uu maareeyta uu yiri yaani Caroline waxaan rabaa xayawaankii hadaay wadada yaalay haduu si yaalo in maareeyta aan arko waxa si yahay wax weyn ay ahaayeen maxaad ka qabtaa aydan waxay tiri oo waxas maxaad wax weyn uga dhiganaysaa xayawaan wadada maraayo ama gaariga ku dhaca si kala u dhintay mar badan way dhacday markaasna wuxuu yiri ma ina arkaan rabaa horta kadibna okay tiri aydana sidee u sii socdeen marka ninkani waxa uu dareemay in gurigooda ay ku dhow yihiin macnaha ay xayawaankiina markaasi wali arkin kadibna wuxuu yiri marka xayawaankii soo dhaafayaan u maleeynaayay bal yaani meeshii agaarkii daayeen ka fiirinaa hal mar inaan laabtami iyo ogolaanaysaa kadib adiga ayuu wali bana ka yaaban ninkani yaani waxaan xiisa u hayay iyo waxa kaga xiran maxay tahay aydana waxa iska dirihayay kadibna markii ay soo laabteen markaa agagaarkii uu isdhahay markaa yacni meeshan ayay ahayd raqdi ayay markaa gaariga iska fadhidaayo isagii soo degay kadibna yacni waxa uu u yimid inuu xayawaankii arko ninkan xayawaanka markii uu arkay waxaanay weynikooda meeshii la eegiin markii uu arkay oo isla markaasina uu noqday xayawaan uu san garan karin ayaa intuu sidaas u sii fiirinayay waxa uu dareemay markaasi shanqar ka imaanayso dhankiisa ama xankiisa dambe kadibna yacni wax walba meeshaas ayay ugu dambeysay markaa dhanka kale gabadhii oo Caroline ahayd oo gaariga fadhiday ayaa kan daqiiqaday suugtay waxbay ka weysay maanta dhan muraayada gaariga oo maareeyta midka oo haadka dambe lagu arkay fiirisa dhinacyada fiirisa ninkan maba soo socdaba waxay istiin markaa yani maxaa ku dhacay talo banaanka u bax daqartiisana ma maqasho markaa aydiya soo degtay markaa waxay bilaawday markaa inay u dhawaaqdo ay tiraado Julian banaanka markii uu soo degtay aydiyo soo socoto aydan markaas aydan waxay aragtay qof oo yani meel oo talaabo aan ka dheereen buu soo jiro oo dhar madmadow markaas ay xiran oo aydana xageed ku soo socdo ilada wiilkan iyo gabadhan waliba gaar ahaan in familka wiilka hooyadiisa galabnimadaasi ma aysan filayn macnaha in wiilkeeda saddexda galabnimo uu dhaafo kadibna yacni hooyadii ayaa baxday oo waxay istiri yacni bal meesha ay fariisan jireen ama aad ku ogeydeen taga hooyadii oo adiga ma aragtay markaasi isdhaheeso yacni dhankaas ku sii sugino bal iska sugu waxaa laga yaabaa yacni inay soo socdaano ayaa meel dhexe oo wadadan dhexe ayay istaagtay kadibna meeshii ayadoo taagan oo markaasi uu warwarna uu ka muuqdo ayaa waxa indhaheeda ay soo jiiteen oo markaasi ay aragtay shabaq oo yacni meel ku dhisan yacni meel caadi oo shabaq ku dhisan oo wadada qarkeeda oo markaasi uu ku dhex jiro yacni caagan qajajaclaha ma aragtay ama biyaha lagu cabo lagu keeno oo haddana warqad ay ku sii dhex jirto marka
هويدي مركا يعني وحي او كورغشاي واي فيرساي واي سو سارتي واي اركتي يعني قرالكا كو قران مركا قرالكا كو قران ورقدا ميشا لو خريداي ايا waxa uu noqday mid aad iyo aad ay u argagaxdo u naxdo waxa meesha ku qoran ayaa waxay tahay warqadaasi inay ka socoto yani organization ama group adiga lagu yaqaano in maaragtay ay ka soo horjeedaan ama ay necban yihiin dadka kristanka wulibana aaminsan in la dilo kadibna waxa ku qoran in anaga hadii aad rabtaan inaan nala heshiisaan ama wiilkiina iyo gabadhiina la idin soo celisho waxba booliis iyo waxyaabahaasi ha la xiriirin inta dad aan si ogeysiisan ayaanu ku xirantahay inta xaaladan marka qatar ay noqonayso marka hooyadii way cabsatay warqadii iska qarsatay kadibna maareeyay markaasii way laabatay inkastoo hooyada marka warqada loogu soo qoray booliska yaan la ogeysiin hadana yaacni waxay ku qasbanaadeen inay arintii booliska u sheegan kadibna booliski ayaa waxay noqday markaasii in arintii sidoo kale familyka ay la galaan oo la raajiyo markii hore warqada ma aysan tusin laakiin markii dambe ayay warqadii tuseen mar ay ka soo wareegayteba maalmo marka waxay noqotay in wiilkii ee gabadhii si kastoo loo raajiyo muddo 7 bari ah la waayo hadaba maalmo kadib adiga 4 bisha markii ahayd markii la waayay 12ka bisha ayaa aqbaar farxad leh markaasii familyka ay soo gaartay iyo booliskiiba waxana la sheegay in wiilkii ee gabadhii markaasii la helay lagana helay meel marka meesha ay degan yihiin ama agagaarkaasiiba u jirto 6 saacadood labadii dhalinyar markii la soo helay isla markii waxa la sheegay markaa in isbitaalka la geeyay oo loo la cararay maadaama yaani ma aragtay qorax badan ay ku soo dhacday xagtin ay ka muuqatay yaani waxyaabo badan ay si ka ahaayeen isbitaalka la geeyay isbitaalka markii la geeyayna isla markii meesha ayuu booliska ugu yimid booliskana day yaani waxa way hooshiisa waxa ugu horeeyay uu dadka weydiinay waxa waa qofka haduuba miirkiisa qabo inuu weydiyo maxaa dhacay waxa u dhaceen inuu yiraahdo kadibna labadoodii ayaa arintoodii iyo waxa ku dhacay ka sheekay markaa sheekadoodii oo la isku dareena inta anaya imaneysa waxa yiraahdeen adiga markii wiilka uu arkayay yaani waxani xayawaankani dhulka yaalo oo ma aragtay dhintay ama baqtiyay ayaa wuxuu yiri markaasii gadaashayda ayaa waxaan ka dareemay shanqarshan qarti markii aniga aan dareemay gadaashii fiiri aan islahaana yaani waxaan dareemay markaasii in yad ma aragtay madaxa qaybta dambalayga dhuftay kadibna wuxuu yiri waasuuxay oo intii aan markaasii anay igu wardambeysay kadibna markii aan indhaha soo kala furay xilliga inuu habeen yahay arkay waxa sidoo kale aan ku sugnaa xaalada inaan afka ka sharootaysanahay labada gacmood markaasii aan ka xiranahay layaabkayga ayuu wuxuu yiri waxa ay agtahay yiri markaasii mididi ayaan ka yaabay yiri yaani qof soo afduubtay meeshaan ikeenay haddana sidaas ay tahayna ma aragtay midi markaa meesha ay dhigaysay aan isugu badbaadsho kadibna wuxuu yiri markii aan isfasaxay sharootadina aan iska furay ayaan horey ka soo dhaqaaqay yiri anigu haba yaraatay wax dhar ahna ana wadan macnaha dharkan waa laga dhigay dhanka kale ayadana gabadhani ayaa ma aragtay waxa ku dhacay markii ay ayadani kani raadinaysay oo meesha ay taagneedba wixii dharka madowba xirnaa oo ku soo orday ayaa gabadhii markaa sidoo kale soo qabtay markuu soo qabtana afka ayuu ka sharootay kadibna gaari dabadiisa ayuu guriday waa oo nala dhaqaaqay gabadhu waxay tiri markaa ilaa iyo saacado badan ayaan dareemayay tiri markaa in gaariga oo socda maadaama xiranta afkana ay ka sharootaysan tahay saacado badan ayuu gaariga ila socday dhaxday saacado badan kadibna markaa waxaan nimadeen dhaxday markaa yaani meel taayirada gaariga sida aan ka dareemayo ah yaani meel oo geeyda ama yaani keymaan kadibna waxay tiri gaariga ayuu dabada ka furay indhaha ayuu xitaa sidoo kale wax yar oo ii qarfuray dhaxday waxa uuna bilaabay tiri markaasii inuu god qodo waxay tiri yaani sida lagu dilo baa lagu dili doonaa kolay godkan qofkan wuxuu u qodanaya wax kale maahan wuxuu rabaa inuu aday kugu aaso ninkan marka godkiisa marka uu dhameystay waa uu soo qabtay gabadhii ayuu wuxuu ku dhixriday markaasii godkan godkii markii uu ku dhixriday godkii waxay bilaawday markaasii inuu isku tutoosiso yaani maaragtay markaasii is ururiso gabadhii waxay bilaawday wax walba maaragtay ay ku bariyootami kartaa markaasii niyadeed ahaan ay ku bariyootanto marka Caroline taas waxa uu xigay ayaa waxay ahayd godka markii uu ku soo dhixriday ayuu waxa uu ka furay afka kadibna ayadoo sidii indhaha ugu xiran oo meeshii ku xilxiran ayuu ninkari u dhaqaaqay waxay dareemaysaa marka talaabadii soo sii dhamaaneyso ayadi way u qaadan wayday marka waxay istiri ninkaan ma uu ku dil rabaa muxuu kugu sameyn rabaa muxuu doontay talaab ayada wali sidaas u cabsaneyso ayaa dhagayeeda marka waxay soo gaareen dhawaaqa codka saaxiibkeeda Julian oo leh Caroline oo macnaha magaceeda ku dhawaaqayo kadibna hal mar ayay aydana dhawaaqday oo maartay magaciisa ugu yartay sidii ayuuna isagana marka godka ku dul yimid isagoo de haba yaraatay wax dhar aan wadan sidoo kale ayadana xitaa dharka waa uu ka jajaxay ninkani meesha ku soo dhixriday kadibna meesha ayuu soo galay meesha markii uu soo galeena xarig mididi uu la soo orday ayuu watay oo maartay de xargihii ayuu maartay ka jaray xargihii marka uu ka jareyna labadooda waxay meesha fadhiyaan marka ama ay godka ku dhix jiraan ayagoo haba yaraatay
wax darba aanan xirnayn markii ay godka banaankiisa soo baxeena sidoo kale meesha waxa taalo ama ay ku arkaan boorso boorsada markii ay fureen ayaa ayagu xabsanaay haddana waxa ku dhex jira boorsada busta yar oo yaani qaab beed oo kala u sameysan dadka banaanka oo camping ee meelaha si aad ayaa isticmaalo yaani bahal oo busta iyo maaragtay sidoo kale joodari isku dhex jira ah oo maaragtay ama la buufin karo sidoo kalena la la laabi karo marka sleeping bags ayaa meesha kala soo baxeen iyo waxyaabo yar oo kala maartay sida biyo ama buskud ama waxyaabaha si la cuni karo marka ayagu wixii u baahan ayay hadana naxsiin oo isleeyeen qofkan idinku ciyaarayo oo maartay waxaan idinku sameynayo intuu idin soo afduubo intan saacadood meesha idin keeno madax wax idin kaga dhufto hadana saasay tahay wali yani waxaad ku badbaadaan meesha idin sii dhiga maxay tahay marka si kastay ahaato boorsadoodii ayay hore u soo qaateen isla markiiba meeshii ayayna ka soo tageen waxayna bilaabeen marka inay raadsadaan meeshii yani keymahaasi ay ku dhex lunsan yihiin ee uga dhaqaaqi lahaayeen marka waxay bilaabeen markaasi inay socdaan siday u socdeen u socdeen u socdeen laba maalin ayaa ka soo wareegtay siday u socdeen ayagoo welibana wax dhar aan xirneyn ama dhar aad u yar xiran sida markaasi ay sheegeen siday u socdeen ayaa haddana laba maalin kadib waxa maaragtay nasiib daro ay haddana ku soo laabteen markale ay is arkeen ayagoo dul taaganba isla godkii markii hore loo qoday ama maaragtay safarkooda ama socodkooda ay ka bilaabeen waa laba maalin kadib godkii markii sidii u arkeen haddana ay naxeen oo is ilaadeen waxaan wax halkee ka socdo waaye ayaa haddana sidoo kale meel aan godkiina ka fogeyn ayaa haddana waxay ku arkeen boorso kale aydana sidoo kale oo geed hoostiisa taala ama ku tiirsan boorsadan markale waxaa ku jira biyo sidoo kale buskud yacni wax ay maaragtay markaasi ay ku badbaadi karaan kadibna boorsadii wixii ku jiray ayaa haddana shan maalin oo kale markaasi ay ku sii noolaayeen ilaa ay ugu dambeen markaasi ay ka helaan waddo oo maaragtay dee ugu dambeenna uu ka soo badbaadsay yacni qof gaari wato yacni meesha maraayo gacanta ay u taagteen ayagoo waxba dhar aan wadinin qofka soo qaadayna marka uu arkay yacni dadkan inay u muuqdaan dad dhibaataysan sidii ku soo qaaday sidaas ayayna ahayd marka sida lagu soo helay oo booliiska yacni akhbaarta ay ku siiyeen kadibna marka booliiskii ayaa arrintii ka yaabay waxay yiraahdeen marka anaga kolay meesha laydinku afduubtay ama xaaladdaas idinkugu dhacday dhankaas uma malaynayne balse yacni qofka sidaas idin geli karo ama yacni dadka xaaladdaas idin marsiin karo waa dad khatar ah meelahaas haddii aan ka baarnana waan heli karnaa yacni waxa ma aragtay markaasi qofkaasi uu yahay kadib waxay bilaabeen booliiskii in meeshii ama agagaarkii ayaga ay sheegeen inay ku maqnaayeen in la baaro oo la raadsho yacni helikabtari wax la kiciyo kadibna markaas sida meeshii baaritaanka loogu waday godkii agagaarihiisi iyo meeshii marka la tagay ayaa waxaa laga helay xarig iyo sidoo kale sharoota iyo waxyaabahaasi maaragtay markaasi loo isticmaalay in arrintani lagu fuliyo waxyaabahaasina marka la baaray waxaa la ogaaday inuu leeyahay ama uu ku lug leeyahayba wiilka sidoo kale afduubka ku maqnaa ee Julian booliiskii ayaa markaa taas ka yaabay oo Julian ay waxay noqotay markaasi in la weydiiyo wuu inkiray markii hore wuxuu yidhi waxba balse arrintii ayaa laga dabageeyey oo waraysiga ayaa lagu adkeeyey su-aalo fara badan ayaa la weydiiyey xitaa sidoo kale waxaa la yidhi meesha aad sheegtay in madaxa wax lagaaga dhuftay oo maaragtay yacni gadaal ay wax kaaga yimaadeen marka aan ku fiirino waxbaaba yaraatee daqar iyo dhaawac waxba ma lihid yacni sidaa waxuu wadaa kadibna Julian waxa uu bilaabay markaa inuu ooyo kadibna waa uu khirtay oo waxaanio dhan meesha ka dhacay ama sidaas u dhacay waxay ahaayeen qorshe uu degay Julian hadaba qorshihiisa ayaa waxa uu ahaa marka ama uu ka bilowday inuu warqada uu u qoro hooyadiisa uu meesha ugu salaxo u dhigo si ay u aragto aysan u warwarin oo maaragtay yacni booliisna wax aysan ugu sheegin waxyaabaha uu dhahayay xayawaan dhintay wadada qarkeeda yaalo aan ku arkayna isagu unba arkay gabadha way iska aamintay un ma aysan arkin haddana ku soo laabashadii isaga unba maaragtay markaasi arkay xayawaan ma jirin waa wax setup isaga uu sameysto uu rabay markaasi gaariga yacni qaabu uga dego marka gaarigaas marka uu ka dego ayaana markaasi waxay u fududaanaysaa in isaga uu dharka kale oo madowga uu soo xirto si uu gabadha markaasi usoo weeraro marka uu dhahayay yacni xayawaankaasa meesha ku arkay juga madaxa layga dhuftay intaba markaasi wax kama aysan jirin marka gabadhana ayadoo yacni u malaynayso ninkani xayawaankii wixii uu kusoo daahay ee maxaa ku dhacay ayuu intuu dharka usoo bedeshay maaskan usoo xirtay uu maaragtay ka hor yimid oo gabadhiina islamarkii waa cabsatay yacni umaba fiirsan karinba qofkan yuu yahay iyo muxuu yahay kadibna dhuu ka xiray afku ka xiray qaabkaas ayuu ku keenay marka ninkani marka uu leeyahay sheekadaas uu sameynayo timidiya meesha lay dhigay waxyaabaa iyo dhan wax kama jiraan isaga unbaa dharka iska dhigay isaga unbaa hawshaasi samaystay waa sax waxa uu gabadha ku sameynayana waxay ahayd marka uu maaragtay dee dharka madowga uu xirtay inuu gabadhii taraagad qaybta dambe ama baawurka qaybta dambe uu ku rido oo uuna geeyo meesha
maaragtay de godka uu ka qodi doono una jirta meesha ay degan yihiin lix saacadood si haba yaraatay arrintani aanan la ogaanin ama dad kale aysan u ogaanin. Marka kadibna gabadha markuu uu godka ku soo riday oo xilliga gabadha ay dareemaysay in qofka yacni ayada soo afduubtay uu baxayaba, waa isla isagii oo haddana isla markii intuu dharka iska soo tuuray oo gacmaha iska soo xiray ayuu isagoo qaylinaya gabadhii u soo laabtay si uu isaga dhigo nin soo baxsaday oo midi gacanta ku wato. Kadibna gabadhii ayuu sidii ula baxay, yacni alaabaha meesha la dhigay oo boorsadii ku jiray iyo waxyaabahaasi baasha lagu seexanayanaba isagu unbaa soo diyaarshay oo maaragtada meel kale kama aysan imaanin. Wax weliba maaragtada meeshaasi ka dhaco iyo in laba maalin kadib isla godkii ay ku soo laabtaan isaga ayaa u soo baxaa, sidoo kalena xitaa in shan maalin oo kale meesha markaasi ay wada joogaan, sababtoo ah maabka uu watay iyo meesha aqoonta uu leeyahay oo setupkan uu kusoo samaystay darteeda ninkani mar hore ayuu awooday in maaragtada markaasi ay meesha ka baxaan, taasoo markaa ugu dambeyntiina uu sameeyey. Balse markaa uu Julian qirashada uu sidaas ugu dhameeyey ayaa booliiska yacni waxay la yaabeen ninkani de hadduu rabay inuu gabadha dilo ama dhib ay isku qabeen wuu dili lahaye, maxaa yacni waxani maxaa ku kalifay, macnaha gabadhiina ma uusan dilin, meeshaas ayay intaas isla soo joojoogeen, haddana way soo wada laabteen labadooda oo badqaba, macnaha ulajeedadaadu maxay ahaydaa la weydiiyey Julian. Balse tii hadaayi waa tan ugula yaabka badan, waan iriye tanaa kasii la yaab badan oo ayadana waxay noqonaysaa sababta uu gabadhani uu u geystay meeshaba inay tahay ninkani gabadha ayaa waxaa loo diiday oo gabadhana weliba ay diiday ilaa iyo waxay tiri aan iska guursano ani adiga iskuma tageyno, taasoo yacni maaragtada dhaqan gaaleedka marka la yiraahdo aad iyo aad yacni dhif ugu ah. Ninkani inkastoo wixii uu rabay sida oo familada ay sheegayaan inay u dhacaan, balse haddana yacni wuxuu rabay wax intaasi ka degdegsan, macnaha sanad kadib gabadhani marka ay maaragtada ay gaarsiiyey 18 ama marka ay isguursadaan kadib ninkani way ku dheereen. Qorshahan iyo dhanna sababta uu sameeyey waxay ahayd in gabadhani iyo isaga ay isla galaan xaalad nolol iyo geeri ah si oo maaragtada meeshaasi uga faa'iideysto. Marka sababta uu maaragtada xaaladda uga dhigay in labadoodaba uu dharka ka tuuro, sababta uu maaragtada bahasha oo yacni lagu seexdo oo maaragtada halka qof meesha uu dhigay waa inay labadooda isla galaan weliba dhar la'aana, si kastoo ay ahaato marka oo yacni maalmahaasi uu meesha kula jiray oo cuntadaasi waxa uu meesha dhigay dhan waxay ahayd yacni in gabadhani uu gelsho xaalad ah in Joyce kale ama dookh kaleba aysan lahayn. Balse si kastay ahaato gabadhii, si kastoo ay u dhibsato, si kastoo ay u cabsato, si kastoo ay wax noqdaan, mar welibana waxay u soo istaagtay maya ani adigoon isguursanin waxbana dhex mari ma karaan. Marka dhinac walba soo maro dheh yani waan dhiman rabnaayo yani hal mar aan isdhaafino ma aragtay yani waxaa laga yaabaa maadaama aan dhexmoonayno maalintii qorax ay nagu dhaceyso in ma aragtay taas energy aan ka helno aan sameyno maya, dhan walba markaasi way ka diiday. Ugu dambeyna marka Julian marka 7 bari meesha isla joogan gabadhan uu weli ma aragtay yani fikirkaas uu marsiin waayay wuu gif abgaray ama wuu isdhiibayo sidii ayaana ma aragtay wuxuu iska dhigay inay wada heleeno, wadadaas ayayna soo istaageen, qofkii ma aragtay soo helay ayaana marka meesha sidii uga soo qaaday. Si kastay ahaato gabadhii ayaa ma aragtay markii dambe loo sheegay ama la weydiiyey oo la yiri arrintani waxaan waxba ma ka ogeyd maya ayay tiri, gabadhiina aad ayaa arrintaas ugu qaracmatay iyo weliba familkeeda xiriir ahaan iyo wixii horta ka dhexeeyay markaasi meesha ayuu kusoo ekaaday. Mid kale waxaana ninkani la yiraahdo Julian loo raacday inuu geystay markaa faldembiyeed ah afduub iyo weliba information khaldan inuu dowladda ama booliiska uu la wadaagay. Marka ugu dambeyna inta uu xukunkiisa socday aana la gaarin ayaa Julian xitaa sidoo kale waxa uu isku dayay inuu maaragtada da'da bedesho, wejiga maaragtada wax madow oo kale uu marsado, timahana uu madoobaysto oo isku ekeysiyo qof Indian ah, passport Indian oo fake ah ayaana markaa loo soo sameeyey. Elborki Australia uu dhaafay uu ka tagay wuxuu rabay Indi inuu tago kadib sidaas uu gudbo, balse Indi ayaa lagu qabtay sidii ayaa Australia loogu soo celcay, halkaasna waxaa loogu xukumay xabsi yacni waqtigiisa uu gaarayo 7 sano iyo bar. Balse ugu dambeyn Julian oo asal ahaan kasoo jeeday markaasi oo marka horena xitaa ku dhashay isagoo hal jir laga soo waday wadanka Germany ayaa Germany dib loogu celshay sanadka markuu ahaa 2014. Marka ugu dambeyn shaqada intaas ku soo gabagabeynayna, bal ka warma ninkan oo yacni xaaladdaas inuu galaa ama waxaas inay u suurtoobaan darteeda waxaanu u sameeyey, haddana ugu dambeyn ku guul dareystay. Dhammaantiin waa mahadsantahay inta muuqaalkan aad daawateen, inshaallah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxa idinka tagaya. Nabadaada.